subxaanka halka laga dhisay madaxtooyada Soomaaliland ee magaalada Hargeysa buuq badan ayaa ka taagan ilaa imka oo dad baa sheeganaya madadkaas khaldan mise dawladda xoog adeegsanaysa oo dadka dhulkooda ka qaadaysa wuxuu noqday dhulkii si ahaan arigii Soomaalidu adduunka u dhoofin jirtay geeli lo'di hadii la dhaqanay la dhaqay ganacsi u galay gurigii dhisiga isaguna barbara ku yaalay yaa degan imka wallahi guriga sidaad sheegayso qayb waxa degan baa lagu yiri nin dawladda u shaqeeya waxa la sheegay hanti dhowrka gudaha guriga oo isagu dhisanayo tasmiye jirta hadii nurgood qaranka hanti dhowrka gudaha qaranku hanti dhowrka wuxuu galay wasaaradda gaashaandhigga wuxuu galay wasaaradda hawlaha guud maalmaha kadib waxaad kulan ku yeelateen xarunta golaha wakiilada soo gudoomiyaha golaha wakiiladuna idin kula jiray kulankiinaas muxuu daarnaa waa jiray kulankaasi wax badan baanu qabanay marka aan ilaahay ka yaabay aan nafaan wasaaradda nafaanin waxaan filayaa dhulkii iyo guriyihii dawladda ee la isku haystay ee aan muran balahayn dad lahaayeen imika 70% hanti dhowrka gudaha qaranku wuxuu baaritaan ka wadaa wasaaradda waxaana la sheegay in xafiiska agaasimo ku-xigeenka agaasimaha guud ee wasaaradda la xiray baaritaankaas muxuu daaray haddaan istimeed gareeyo maalintii si joogto ah gobolaan tago iyo meelaan joogay haddaan xarunta joogaba waxaa ii yimaadeen celcelis ahaan 20 qof oo doonaya dhul madaxtooyada marka loo doorayo dhulka galbeedka ma guddi baa loo saaray oo qorshaysay halka ugu fiican ee Soomaaliland madaxtooyada looga dhigay kala ugu quruxda badan ma go'aan madaxweynaha ma go'aan wasiirba ma go'aan maayarba maxaa keenay in madaxweynaha way eedaynta ugu badan madaxweynaha ku dhacaysa wax weey xafadiisii buu dooray in madaxtooyadii laga dhiso marka ma madaxweynaha dooray ma wasiirka dooray ma maayarka dooray maxaa lagu dooray halka madaxtooyada noqoto marka waxaan wiilkii ciyaaraha nabdeed Cali Nuur sheegtay waa Cali Nuur oo Nuur Axmed wiilkii cilaaqna ugu dilay Caamal Xumoonay على كورة ويلكو دلنا على وهين ويا قارين ده لانكروس أقول هذيك شيء مركو عون كله قلعي يسمعنا لك بسمين لو على قاعد يعني مسير بنا يسوى ما قرنا صح يا dhulka aan ku soconayo samaduhu ka culus yahay dhulka aan ku soconayo samaduhu ka culus yahay yuu sibiq idinku galin